marwooyin iyo mudanayaal, dhammaantiin maalin wanaagsan meel kastood nagala socotaan. Telefishinka caalamiga ee jamhuuriyadda Jabuuti ee RTD waa mar kale iyo barnaamijkeennii geeddi-socodka horumarka. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeena geeddi-socodka horumarka sida xusaya ciwaanka barnaamijku. Haybadda iyo karaamada ay ku tallaabsatay diblomaasiyadda amba siyaasadda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Jabuuti. Qaybta hore ee barnaamijkeena waxaan xoogga saari doonnaa shirkii lagu qabtay qasriga jamhuuriyadda 25-kii bishii uut ee dhowaanta aynu ka soo gudubnay, ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele uu kulanka gaarka la yeeshay wasiirka amuuraha dibadda dalka iyo 5 safiir oo ka mid a danjirayaasha jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalalka saaxiibka dhow yihiin. Qaybta labaad ee barnaamijkeenna waxaan ku xusi doonnaa hirgelintii sida rasmiga looga dhaqaajiyey dalka markii u horreysay taariikhdeenna machad si gaara u qaabilsan duruusta iyo daraasaadka arrimaha diblomaasiyadda, iyadoo xaruntaasi ay ka turjumayso dhabbada wanaagsan ee ay ku dhacday iyo dardarta iyo firfircoonida ay ku tallaabsatay diblomaasiyadda jamhuuriyadda Jabuuti. Qaybta saddexaad ee barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonnaa safiirada matalaya dalalka beesha caalamka ee sida isdabajooga waraaqahooga aqoonsiga danjirinimo u gudbiya madaxweynaha jamhuuriyadda, iyo hayaankii dheeraa ee diblomaasiyadeed ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele uu ku gaalaabixiyey safarro iyo booqashooyin uu ku tegay dalalka dibadda, iyadoo tallaabadaasi ay door muhiima ka qaadatay sii xoojinta iyo ka midhadhalinta siyaasadda arrimaha dibadda jamhuuriyadda Jabuuti. Barnaamijkeennii geeddi-socodka horumarka oo inoo bilaabmayna waa kane. La socod wanaagsan. 25-kii bishii uut ee dhowaanta aynu ka soo gudubnay, madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa guddoomiyey kulan gaara oo uu la yeeshay 5 ka mid a danjirayaasha jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalalka aynu nahay saaxiibka dhow, iyagoo 5 safiir iskugu jira, qaar ku cusub xilka danjirinimo iyo qaar hore danjire u ahaa balse loo cayimay dalal kale inay ku matalaan danaha jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu kulankaasi dhexdiisa ku soo bandhigay waxyaabaha diblomaasiyaddeennu ay siiso mudnaanta koowaad, isagoo dhinac kalena fursaddaasi uga faa'iidaystay madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu la wadaago wasiirka arrimaha dibadda iyo 5 safiir qiimeyn la xidhiidha ujeedooyinka istaraatiijige ay xambaarsan tahay diblomaasiyadda jamhuuriyadda Jabuuti, sida wadciga kolba hor yaalla siyaasadda dibadda iyo in howlgalka dibaddu uu si wanaagsan ugu sii dhex shaqeeyo xaaladaha adag iyo culaysyada. Ujeeddada shirkaasi lagu qabtay qasriga jamhuuriyadda ayaa ahayd dardargelinta guud ahaan diblomaasiyadda dalka iyo gaar ahaan kobcinta diblomaasiyadda dhaqaale oo ah xubin muhiim u ah istaraatiijiyadda horumarka jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa khudbad uu ka jeediyey kulankaasi si cad u tilmaamay in marka la darso wakhtigeennan maanta lagama maarmaan ay tahay in wada shaqayn xidhiidhi ay dhex marto safaaradaha iyo maamulka dhexe dalka, si waxba aanay saameyn ugu yeelan waxyaabaha asaaska iyo salka u ah howlgalka wanaagsan ay ku tiirsan tahay diblomaasiyadda jamhuuriyadda Jabuuti. J'ai souhaité cette rencontre aujourd'hui afin de faire avec vous un tour d'horizon des priorités de notre diplomatie pour que nous puissions apprécier ensemble non seulement nos objectifs stratégiques en matière de politique étrangère, mais également la complexité et les contraintes dans lesquelles nous devons déployer notre action. si aan idinla sameeyo aragti wadaag ku saabsan waxyaabaha mudnaanta ay siiso diblomaasiyaddeennu si aynu si wada jira u qiimeyn karno ujeeddooyinkeenna istaraatiijiga la xidhiidha arrimaha siyaasadda dibadda, iyo in howlgalkeenna dibaddu uu si wanaagsan ugu sii dhex shaqeeyo xaaladaha adag iyo culaysyada. Hawshiinna koowaad waxay tahay daryeelka iyo kubcinta danaha jamhuuriyadda Jabuuti. Inaad iska xil saartaan inta hawshiinna ku aadan nabadgelyadeeda gudaha iyo dibadda iyo guud ahaan horumarkeeda dhaqaale. Xilkaadu igma tihiin wuxuu kaloo difaacayaa sumcaddeenna, sida adag ee aynu ugu xidhannahay qiyamkeenna iyo doorkeenna ah dal ay ku weyn tahay nabaddu, dal aaminsan wax wada qaybsiga iyo wada noolaanshaha. Hawshiinna labaad waxay ku saabsan tahay dardargelinta howlgalkiina iyo kubcinta la xidhiidha diblomaasiyadda dhaqaale oo ah xubin muhiim u ah istaraatiijiyaddeenna horumarka. Maaha wax iska nasiiba haddaan idin soo doortay mudanayaal, diblomaasiyaddu waa xirfadiina muddada dheer aad ku shaqaysaan.
kala duwanaanshaha iyo xaaladaha adag ee ay ku dhisan yihiin danaha caalamigu ayaa isbedelaya. Waxyaabaha dabeecadda iyo doorka u ah howlaha safaaradaha iyo qunsuliyadaha ee wakhtigeennan maanta ayaa ka shidaal qaata xaalado cusub. sidaasi darteed waxaa lagama maarmaana in wada shaqayn xidhiidhi ay dhex marto safaaradaha iyo maamulka dhexe dalka si waxba aanay saamayn ugu yeelan waxyaabaha asaaska iyo salka u ah howlgalkeenna wanaagsani ay ku tiirsan tahay diblomaasiyaddeennu oo ah daacadnimada iyo wada shaqaynta wanaagsan ee noo dhexaysa saaxiibadeeda soo jireenka iyo soo dhoweynta dhammaan qaybahan wadaagno iskaashiga iyo in jaaliyadaha reer Jabuuti ay ka qayb qaataan horumarka xaaladda degmadeenna waxaad ka wada warqabtaan in wadciga hadda ka taagan degmada iyo caalamka uu yahay mid si joogta isku bedelaya waana sababtan u doonayo howlgal firfircoon oo si wanaagsan uga jawaaba meeshii looga baahnaa waxaan doonayaa diblomaasiyad intan ka sii iftiin badan oo ka sii firfircooni badan dabcan aniga iyo wasaaraddiinnu waxaan mar kaste idinku sii doonlaa gacan howlahaasi waxaan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo anigoo mar kale idin muujinaya kalsoonideyda iyadoo aan rabo inaan idinku celiyo rajada aan dul dhigayo natiijooyinka ka dhalan doona waxqabadkiina waad mahadsantiin je veux des missions dynamiques et efficaces je veux une diplomatie plus rayonnante et plus active bien évidemment le ministère de tutelle et moi-même serons à vos côtés à tout moment je voudrais pour terminer pour réitérer ma confiance et vous redire tout l'espoir que je fonde sur le résultat de vos travaux. Je vous remercie. afar iyo labaatankii bishii mee sannadkii laba kun iyo afar iyo toban madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele ayaa qodobka ka jaray oo iridaha u furay dhismaha xarunta machadka duruusta iyo daraasaadka arrimaha diblomaasiyadda xaruntaasi ayaa tilmaamu ah dhabbada wanaagsan ee ay ku dhacday diblomaasiyadda jamhuuriyadda jabuuti qaybta labaad ee barnaamijkeenna ayaa inoo haysaa faahfaahin intaasi ka badan afar iyo labaatankii bishii mee sannadkii laba kun iyo afar iyo tobankii madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele ayaa iridaha u furay oo qodobka ka jaray dhismaha xarunta machadka duruusta iyo daraasaadka arrimaha diblomaasiyadda madaxweynaha jamhuuriyaddu khudbaddii uu ka jeediyey wakhtigaasi munaasibaddii furitaankii rasmiga ee xarunta machadka duruusta iyo daraasaadka arrimaha diblomaasiyadda ayuu ku xusay in dhismaha machadku uu tilmaam u yahay dhabbada wanaagsan ay ku dhaceen dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadda jamhuuriyadda jabuuti comme vous le savez depuis son accession à l'indépendance notre pays a progressivement délaissé la diplomatie de représentation pour une diplomatie de développement plus active, plus agissante et plus exigeante. Sidaad ka warqabtaan dalkeennu tan iyo markii uu hantiyey gobolnimada wuxuu si qunyar socda uga gudbay diblomaasiyadda ku dhisan wakiilnimada mataleysa dalka isagoo u gudbay diblomaasiyadda ka shidaal qaadata horumarka ee lagu yaqaan hanka iyo firfircoonida arrintaasina waxay keentay in aannu xoojino saamaynteeda xagga diblomaasiyadda si aannu uga muuqan karno dhammaan dalalka iyo degmooyinka ay nagaga xidhan yihiin danaha diblomaasiyadeed iyo dhaqaale sidaasi darteed hirgelinta machadkan arrimaha diblomaasiyadda ee aynu qodobka ka jarayno maanta ayaa sii xoojinaya dhabbada wanaagsan ay ku dhaceen dhaqdhaqaaqyadeeda diblomaasiyadeed en conséquence nous avons été amenés à augmenter la voilure diplomatique pour couvrir l'ensemble des pays et des régions où nos intérêts économiques et diplomatiques étaient présents. Naturellement, la mise en place de l'Institut que nous inaugurons aujourd'hui renforce la cohérence et la logique de nos activités diplomatiques. وحنا منو والله كبر
معهد لوغو تلقي دبلوماسيين تا إن لغو تببرة إن لغو عربية إن شغدو دل لغو برة إن دلك أي وكانان قفك دبلومات كي ما قف شنددون سيتا ما ورقون دونا يما نو حيبين كاروي نين دادك اسكو كان كاروي نين نغوسياسيون ندا قالي كاروي نين ودنك وحسو هين كارا ويان وانا عسكري دولد وحويان امباسادير كيسا وحويان يعني إن إرجيجيسة يا وحول بويه كل كا شغالها الدولة دهورت دبلوماسية دهورت لبا تصدق هذا وحي قبل كا يعني دم عائنة كفا إيديستان أفاف بعضنا أجنبي والله برايا نيجوسياسيون هذا والله برايا محاك ولا هذا إن دبلوماس كوح ويهينا يا أسلوب تيسة أنشحيسة أيوه سدى ودلك ودافع أيوه إنه والله بريدون هذي اللي قيبتا صدحات البرنامج كان جدي سعد كهرومركا وحن سعد وقلت المامي دونا سفيرادا متلايه ودمادا باش عالمكا اي سيدا يزدبتشوغا وراقوهوغا قونسيغا دنجرينمو او قدبية مدحويلها جمهوريادا يترادا آدكا او بيرتاي اي سفيرادا جمهوريادا جبوتي او فرليا دلالكا ساحيبكا دوويهين ايا كترجوميا دردرتا يا فرفرعونيدا اي كو تلابساتي دبلوماسية دا جمهورية دا جبوتي وحاكالو انتا سيدار ان سفردي مدحويلها جمهورية دو وكو غالا بحية دلالك ديبادا اي هرساد او نغدان ان اي سالكاو ديغان هنان اي النظام او اسمح اي دبلوماسية دا جمهورية دا جبوتي ان اي كدح موقاتو وحوق اي عدود اي كو يالاتو فقاريال عالمية او مركي هوري اي كام مغنايد قيبتا صدحادي برنامج كينا اي اسي ونكسن انوغو افتيمين دونتا رمهاسي dabada wanaagsan ee ay ku dhacday diblomaasiyadda jamhuuriyadda Djibouti waxa ka uka safiirada dawladahoogu ay u soo wakiisheen inay u fadhiyaan jamhuuriyadda Djibouti madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geele ayaa 15 sanadood ay u dambeeyay si isdaba jooga waraaqaha aqoonsiga uga gudooma danjirayaal cusub oo dawladahooga ay iskaashi adag wadaagaan jamhuuriyadda Djibouti Salam alaykum son excellence monsieur le président de la république de Djibouti son excellence monsieur le président Ismaïl Omar Gele, je suis l'ambassadeur de la République islamique de Mauritanie, accrédité ici au Djibouti. Donc, je suis venu vous présenter mes lettres de créance et celles qui retirent mon prédécesseur, l'ambassadeur Sidi Ould El Kadhi. Excellency, President Ismaïl Omar Gule, it is a great honor for me to present my letters of credence from your dear brother, President Ramaphosa. He also then specifically requested me to congratulate you, Mr. President, on your brilliant re-election, and he has assured you of his continued friendship and solidarity. In advance, Mr. President, I also wanted to take this opportunity to congratulate the people of Djibouti on their 44th independence anniversary that is coming up on the 27th of this month.
for many of us, the stability of Djibouti is a very good model for us on the continent. Votre Excellence, Monsieur le Président, c'est un grand honneur de vous rencontrer. Mon nom est Stéphane Jobin, je suis l'ambassadeur désigné du Canada et j'ai le plaisir aujourd'hui de vous présenter la lettre de rappel de mon prédécesseur ainsi que ma lettre de créance. Monsieur le Président, c'est un grand honneur et un plaisir de vous remettre aujourd'hui mes lettres de créance, m'accréditant en tant qu'ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire de la Confédération suisse auprès de la République de Djibouti. Je cueille cette opportunité de vous féliciter aussi au nom de mon gouvernement pour la réélection et d'émettre mes vœux pour vous et pour tout le peuple djiboutien pour ce mandat. Je termine aussi de féliciter vous et le peuple djiboutien d'ores et déjà 44e célébration de l'indépendance de Djibouti. Safiradaasi waxay inta badan ka kooban yihiin danjireyaal matalaya dalal markii hore aan wax iskaashiya la lahayn Jamhuuriyadda Djibouti, balse markii dawladahaasi ay ku qanceen kaalinta iyo doorka Jamhuuriyadda Djibouti ay ku leedahay arrimaha nabadraadinta iyo iskaashiga caalamiga, wax kasta ka doorbiday inay xiriir diblomaasiyadeed oo adag la yeeshaan Jamhuuriyadda Djibouti. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa safarro iyo booqashooyin kala duwan ku gaala bixiyay dalal badan oo ka tirsan beesha caalamka, iyadoo xitaa dalalkaasi ay ka mid yihiin dalal cusub oo markii hore aan la olog ahayn amba wax lagu tilmaami karo xiriir diblomaasiyadeed aan la wadaagi jirin Jamhuuriyadda Djibouti. Inkastoo maanta caabuqa COVID-19 uu hadda culays ku soo kordhiyay dunida, haddana waxaa si wanaagsan loo xusi karaa sida wax ku oolka la taaban karo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu hore uga soo shaqeeyey adkeynta iyo inuu dhidibada u waaso tiirarka ay ku sare joogto maanta diblomaasiyadda Jamhuuriyadda Djibouti. Diblomaasiyadda Jamhuuriyadda Djibouti ayaa ku dhisan nabadraadinta, daris wanaaga iyo iskaashiga caalamiga, iyadoo ku tallaabsatay diblomaasiyad dhaqaale oo hadafkeedu yahay inay si ballaadhan ugu adeegto horumarka dalka. Waxyaabahaasi ayaana sabab u ah nabadgelyada iyo xasiloonida caanka ay ku tahay ee keenay in inta badan wadamada beesha caalamku ay ku tilmaamaan Jamhuuriyadda Djibouti dal aan laga maarmi karin markay noqoto gaar ahaan arrimaha la xidhiidha imkaaniyadka marsooyinka iyo gaar ahaan arrimaha nabadda, nabadgelyada iyo xasiloonida degmadan Geeska Afrika. Intaas ayaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii geeddi-socodka horumarka. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan dhammaantiinba idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.